ما أنتو كلا إن مذحنا فرن ما أنتو كلا مذحنا فرن وعشان يطبعن كيمي مناسبة إنه لوجود دبل دقي ما أنت دلنا يردا سدوا كلا نعيشوا أجازن تي وزارة دلنا يردا يعيرها الدولة دهير شبلة أي كده عضي دقم حبات كورشق أي جبل كشبلة ده الدولة دهير شبلة أجاسمها وجود وزارة دلنا يردا يعيرها الدولة دهير شبلة قدومي دلنا يردا دقم ده ورشق قدومي واحد يدا دقم ده قار كم ده حلبة نظر قلها الديجان كأي دقم ده ورشق أخوي هنو يقبها كلا دبان دلنا يردا دقم ده أي جوب جو كها مناسبة ده وغورين waxaa goobta hadal hanbalyo iyo soo dhaweyn ka jeedey gudoomiyaha dhalinyarada degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waa maalin farxadeed ma aha maalin murugo waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed waa maalin aad u qiimo leh waa maalintii hadana madaxweynaha hadda jooga madaxa Shabeel Maxamed la doortay ma aha maalin yar marka maanta waa meesha Ilaahay nasiib ugu yeelay Hir Shabeelle oo agaasimii guud oo dhalinyarada nolosha saadaalada nolosha joogo نصيب كاس دغمهشه ما جرتو هير شبيله ورشقان هينين سبتو عمل كاستو على الاحترام هير شبيله وينتا دور اي 18 دغمه واي ما انت ما شاء الله وحكم مالك سو دوي هنا اغاسمي غود وزاره دلنيرده دولته هير شبيله مدن يوسف عبد فرح مركه وحال مدن اغاسي غو سو دوا ورشيق كو سو دوا دلنيرده امسلوك كهيت kusoo dhawaaw magaalada qiimaha banow diinka loo soo doon jiray tacliimta ahayd dadkii wanaagsanaa ma maqli jirtay maanta hortaade fadhiyaan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo masuuliyiinta degmada ee munaasabadan ku sugnaa ayaa dhankooda hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed sidoo kale u hambalyeeyay madaxweynaha Soomaaliya oo iyaduna maanta ay u ahayd maalintii la doortay oo hal sano ay ka soo wareegtay aniga magaca ku hadlaayo gudoomiyaha waaxda damaan halka waxaan ka salaamayaa dhalinyarada isku timid ee maanta soo munaasabada oo dhalinyarada 15 May dhalinyarada halka waxaan ka salaamayaa damaan inta isku imaatay maanta waa maalin farxad leh waa maalintii dhalinyarada ma sha Allah tabaarakallah waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo tahay taariikhdu 15 May aan ku beegan tahay waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijshidan degmada ka socdo oo quruxda badan leh aad waxaan ugu dhiirigelinayaa hadaan ahnay ururka haweenka maanta maalin weyn waaye waa maalintii dhalinyarada Soomaaliya anagana hadaan nahay haday dhalinyaradayna ay tahay dhalinyaradii degmada Warshiiq waxay qayb ka tahay dhalinyarada Soomaaliya waxay u dabaal degaysaa maanta sanad guuridii dhalinyarada Soomaaliya 15 May boqolkiiba boqol waxa waaya dhalinyaradaanu degmada Warshiiq waa dhalinyaro firfircoon waa dhalinyaro sharaf iyo xeymo leh waa dhalinyaro gudoomiyahooda ay si fiican u barbaariyay gudoomiyaha dhalinyarada Xaji Suufi waxaan leenahay maanta xafladda aad ay u qiimo badan tahay waana maalintii xafladihii ugu waaweyn ee xafladaha ay la qiimeeyo ama la qadariyo marka saas darteed aad aan soo dhaweeyna waxaan leenahay soo dhaw gudoomiye aad amaanta shaqeysay waxaan ka rajaynayaa gudoomiyeen ayay inuu maala shaqooyinka sii badiyo isku xirka dhalinyarada iyo maalatay iyo degmada dhan walba ahaatiin aad u sii badan rajaynayaa insha Allah dhalinyarada maanta waa maalin aad u weyn dhammaan qolobta umada Soomaaliyeed sababtoo ah sabab badan oo isbiirsaday awgeed maalintan la aasaasay ur weynii Soomaaliyeed SHL oo wax badan ka qabtay dalka kana soo saaray dulmadii iyo gumaysigii waxaan hambali u dirayaa ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada meel kasta ay joogaan waa maanta waa maalin ay ku beegan 15 May 1943 markii magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya laga aasaasay ururkii xornimo doonka ee Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SHL mabaadiida loo aasaasay waxay ahayd in laga hortago mabaadiida loo aasaasay waxay ahayd midnimo iyo in laga fogaado wax walba oo keeni kara in kala tagto Soomaali Maxamed waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool in ay ku daydaan ururka SHL si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed dhalinyaro waxaan idin ku baaqayaa inaad garbaha isqabsataan maanta munaasabadda waxay kulmisay laba munaasabadood waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena sharafta la doortay iyo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed
ما شاء الله ما أنتوا وحي هذا مالي لأس أساس الدحيح ده من دلنا يرى إسوائل دلنا يرى ده صور كدي دي كوميسيجي يدب كجري سوماليا ده حد وحيرتي ما أنت سمالي وحي هذا فرحة له مالين أنا سو جو بكرن ما أنتوا مالين دلنا يرى إنك حق ويا شيء أنا جا حق ويا شيء وما ضل بقى سوماليا أدون كمالك استكجوك تحق ويا لتي إن ما أنتوا كلا دبل دكت لكن حفلة دوا كجدي سنتي degmada warshiiq waa degmooyinkii ugu horeeyay ee maanta xaflad laga dhigo oo maalinta dhalinyarada loo dabaaldego waxaan inoo suurto geliyay walaalkay Haaji Suufi oo ah nin qalbi furan inuu umada isku xariiriyo jacayl dal iyo dibad la anti suurto gal ma ahaateen in meeshan inta la isugu yimaado waa asnaqaanay ruushi qaanay aniga hadda sunnimaad waa iska sheekaysanaa waa baraarujinta waa loo baahan yahay qofka kaliye ina baraarujiyo ina dhiri geliyo ee no tiiraanyo Haaji Suufi waa kuwataa waxaan ku leeyahay gari gardaro waa kaaga mahal cali haya maanta oo kale madaxana furan maanta oo kale madaxana furan waa 15 kii May okay hadalka hore loo yiri waxa dhihi lahay hore loo yiri waana mahadsantiin soo dhawaada dhalinyaro agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Hirshabelle mudane Yuusuf Faarax ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada dawladda Hirshabelle ay sanadkan qorsheysay in munaasabadaha noocan oo kale ah lagu baahiyo degmooyinka Hirshabelle sidoo kalena il gooni ah ay ku fiirin doonaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Warsheeq ee Shabeellada Dhexe aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan warsheeq inta imaano aan ku qabano maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed aad ayaan ugu faraxsanahay sidoo kale into ma ahan oo kaliya wasaaraddu inay halkan degmay ku qabaneyso sidoo kale waxaan ku xuseenaa degmooyinka kala gidisan ee Hirshabeelle hoos imaatay ayaan ku xuseenaa ayaan ugu talagalnay xafladan inaan ku baahino sanadkan waxaan juudigaas ku bixiyay oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda hadda aan wakiilka ka ahay Maxamed Xuseen Caynte sidoo kale inta wasiirka xigeenada iyo wasiirka dawlayaasha runtii waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo waalkeen Mr. Cabdiraxmaan oo asagana nagala shaqeeyay imaatinka halkan nagala shaqeeyay inay degmada ay tahay degmo xadaari ah waxaan ka aragnay soo dhaweynteedii iyo waxaan ku jiraa iyo habsami u socodkeedii ayna runtii aadan kaga mahadcelinaynaa waxaan rabaa wasaaraddu wixii maanta ka bilaabatay inay il gooni u lahaato dhalinyarada reer Warshiiq annagoo ka saacidi doona hadduu Ilaahay iraado annagoo ka saacidi doono waxyaabaha ugu horeeya wasaaraddu ka shaqeyso waxa waaye hal abuurka dhalinyarada ama in loo sameeyo waxaan ku yiraahdaa small business-ka inuu qofka sameesto shaqo abuur oo sameesto fursad shaqo loo sameeyo warshiq waxay noo noqon doontaa degmooyinka ugu horeeya oo priority noola noqon doonta hadduu Ilaahay iraado dhinaca kale agaasimaha ayaa sheegay in wasaaradda ay ku dadaali doonto dhisidda xarunta dhalinyarada degmada Warsheeq gudoomiyaha dhalinyaradana uu ku yimaado hab doorasho sida uu sheegay wasaaraddu insha Allah ta'ala gudoomiyaha dhalinyaradana kala sheekeyso doonaaye warshiiq waxaan ku dadaali doonaa xarun dhalinyaro in aan u sameyno ay waxaan ku iraadaay ku sameystaan xaruntaas dhalinyarada ah dhalinyaradu waxay u noqon doontaa meel fursad isku yimaadaan ay dhalinyaradu isku dhex doortaan gudoomiyaha dhalinyarada warshiiq waa inuu doorasho ku yimaado ana iska joogaa lama rabo Haaji yaa marka waa inuu isbeddel imaata marka waxaan ka shaqeyn doonaa center kaas oo marka xarunta noqon doonto dhalinyarada degmada warshiiq isku yimaadaan ay isku doortaan ay ku sheekeystaan ay ku kafeeyaan degmada warshiiq iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay sanadkan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Hirshabelle ku baahisay in looga dabaaldego munaasabadda dhalinyarada oo sanad kasta laga xuso Soomaaliya 15 May Cumar Guxurbaynta City Warsheeq waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.